وارن طمانتين وحين وبا هنها يزبدل لكن انت بدن وين وقا ذكتها إنا ينو يزبدلنو وح بدن أيا ينو خرمنا إنا ينو هلنو أما ينو قانو وحا إنا غيحرينيهن يزبدل أينو قصة ما إنا نلاشا إنا أوكرياتي يزبدل لابا ميدا ينو قنكرا تصالي قف وناكسنا أو حماضي وإزبدل تمن أما ميد حما أو وناكسنا ذي وإزبدل تغن وحا إنو ديرا دساري دونا لابا دان ميدكود غارهان ميدكتوغن isbeddelku waxa uu ka bilowdaa fikirka waxaana uu ku dhamaadaa ficilka markasta oo aad wax beddesho hanaankaada fikir waxa isbeddelaya sidoo kale habdhaqankaaga markasta oo habdhaqankaagu ay wax iska beddelaan waxa isbeddelaya natiijooyinkaaga sidaa darteed maskaxdaada oo aad beddesha waa bilowga isbeddelka noloshaada isweydii su'aalahan si aynu ugu dhab yaraatay helitaanka bar bilowga isbeddelka togan ee aynu rabno maxaa faa'iidaha uu ku jirka isbeddelka aan la imaadayo anigu maxaan u baahanahay inaan iska beddelo sideen u beddelayaa waxa aan rabo inaan beddelo maxaase igu hortaagan inaan isbeddelo sideen u wajihi karaa caqabadaha igu hortaagan isbeddelka si aad u ogaato waxa aad u baahan tahay inaad iska beddesho ugu horrey naftaada ayaa kaaga baahan barasho dhugasho iyo weliba u kurgelid kadib barashada naftaada waxaa kuu soo baxaysa waxa aad u baahan tahay inaad beddesho iyo wixii aad ku beddeli lahayd labadaba haddaad u baahan tahay inaad horumar samayso waxa aad u baahan tahay isbeddel togan kaasoo ah inaad wax ka beddesho waxa kuu diidaya inaad gaadho horumarkaas aad hiigsanayso isla mar ahaantaana aad la timaado wax kasta oo kuu dhib yaraynaya inaad gaadho waxa keliya oo kaa hor istaagi kara inaad isbeddel la timaado waa adiga naftaada iyo sida aad u dhaqanto ama haba nololeedkaaga waxaad kaga gudbi kartaa waa inaad beddesho habka aad u fikirayso kadibna aad ka takhalusto dhammaan caadooyinka iyo balwadaha taban ee dib kuu hayo kaana dhigayo mid caajis ah bilaa nidaam ah tabar yar oo weliba xidxidhan tusaale ahaan waxyaabaha taban ee laga yaabo qofku inuu beddelo si uu ugu gudbo qaar ka mid a caqabadaha ka hortaagan isbeddelka amaba guusha waxaa ka mid noqon kara hurdo badan hadaf la'aan waqti lumis waxbarasho la'aan balwad xumo macaasi iyo weliba alle ka cabsi la'aan waxaa dhici karta intaba inaad ku wanaagsan tahay balse ay jiraan kuwo kale oo adiga kuu gaar ah una baahan inaad wax ka beddesho haddii aad naftaada beddesho waxaa hubaala inaad qoyskaaga beddeli karto kadibna qarankaaga haddii aad dalkaaga beddesho waxaad beddeli kartaa caalamka oo idil haa isbeddelka nafta ayaa waxa uu ka bilowdaa wax walba sheeko walbana barbilow u ah sheekadan ila dhuux nin oday ah ayaa sida ku calaacalay markaan 7 sannadood jiray waxaan jeclaa oo aan weliba ku hamin jiray inaan adduunka wax ka beddelo waa ii suurtageli weyday muddo kadibna waxa aan ku hamiyey ama waxaan ku hamin jiray inaan dalka wax ka beddelo taasina waa ii suurtageli weyday haddana waxaan ku hamiyey inaan ehelkayga iyo qoyskayga wax ka beddelo wayna ii suurtageli weyday ugu dambayntii waxaan ku hamiyey inaan naftayda wax ka beddelo laakiin nasiib darro maanta sarirta ayaan dul aallaa da' iyo gabow geerina waa ii timid hooggayge ficnaan lahayda haddaan ugu horrayn ku hamin lahaa inaan naftayda wax ka beddelo waxa aan markaa awoodi kari lahaa inaan qoyskayga ehelkayga wax ka beddelo kadibna waxaan beddeli kari lahaa dalkayga markaasna waxaan wax ka beddeli lahaa dunida inteeda kale ugu horrayn naftaada oo aad beddeshaa ayaa waxay sabab u noqon kartaa qof kale oo aad beddeshay qoys aad beddeshay iyo weliba qaran aad beddeshay intaba aayad qur'aan ayaa waxay odhanaysaa alla qooma dooriyo ilaa ay ayagu naftooda ay wax ka beddelaan ama dooriyaan sidaa darteed naftaadu waa muhiim isbeddel naftaada aad ku samayso ayaa waxa ay sabab u noqon kartaa ummad horumarkeed iyo weliba doorsoonkeed dhanka wanaagsan weliba dhammaanteen waxaynu u baahannahay isbeddel sababtoo ah qof dhammaystiran ma jira haba yaraatee waxaa jira shay ama wax u baahan inaad wax ka beddesho markaasi isbeddelku waa mid ku sugaayo sababtoo ah sunooyinka ilaahay koonka uu dejiyey ayaa waxay ku durarsadaanba isbeddel haddii aad ku guulaysato naftaada waxaa laga maarmaana inaad u gudubto deegaanka kugu xeeran oo aad iyaguna wax ka beddesho shaqadaada ayaa u baahan inaad beddesho shirkadaada ayaa u baahan isbeddel qoyskaada ayaa u baahan saaxiibkaaga ayaa u baahan wax isbeddelka togan adiga ayaa u baahan dalkaaga ayaa u baahan dhammaanteen ayaa u baahan ummadda islaamka oo dhan ayaa u baahan si aynu noogu dhib yaraato waxaynu u baahanahay wax igu dhiirageliya idhaqaajiya si aad u hesho
ama wax ku dhaqaajiyaba si aad wadada dhiirigelinta iyo horumarka u qaado. Haddaba waxaad akhrisaa buugka caawinaya arrinkan, waxaad dhegaysataa muxaadarooyin, sidoo kaleeto waxaad bilowdaa ku xirinidda eebbe. allahana waafajiyay isbeddelka midkiisa khayrka ku jiro ee adduun iyo aakharaba ina anfacaayo. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.